xildhibaan daahir amiin jeso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya oo la hadlay somali kebal ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah ee ku dagaalamay tuulooyin hoostaga xarunta gobolka hiiraan ee beledweyne xildhibaanka ayaa sheegay in uusan dagaal xal ahayn lana joojiyo si loo xaliyo wadahadallada ay galeen labada dhinac dad walaalo ah oo diris ah ay yihiin lagana fogaado wax walba oo dhibaato ku ah bulshada waxaan kale oo aan rabaa inaan baaq u diro beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka hiiraan khaasatan magaalada beledweyne walaalayaal dagaal wuxuu yahay horyaan u aragnay in nabadda la qaato dagaalka aad joojisiin labada beel waa laba beel oo walaala ah waa laba beel oo weligood diris ahay weligoodna diris ahaan doono ogaada ilaahayga subxaanahu watacaala ciddoo diriskaa la dhigaay adiga ma dooran kartid ilaah baa isku in dooray inaad diris ahaatiin mana kala tegaysiin iska daay idinkay jiilka hadda maanta nool haddayba aan ilmihiina iyo faraciina ayaa dirisi ahaan doono marka yaanan dhiig la sii daadinin iyadoo weliba aan ku jirno bishii xurmaysneed ee barakaysneed ee kayrka badneed ee muxuu ahaay ilaahaygii subxaanahu watacaalaa bil farax aheyd annagoo ku jirna in muxuu ahaay maanta aad dagaashiin aad baan ugu xunnahay dagaalka ka dhacay gobolka hiiraan ee u dhexeeya labada beelood ayaa la isku geystay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay khasaaro dhimasho iyo dhaawac guryaha ayaa la isaga gubay shacabka labada dhinac ee halkaasi deganaa ayaa ku barakacay marba markasi dambaysa waxaa imaanayo baaxyo kala duwan ee loo jeedinayo beelaha halkaasi ku dagaalamay zakariya cusmaan cabdi zaki soomaali warbaahinta city jawhar